أفرق قضب أي أنت بدن سامين كياشا توجه الرئيس وحوي قبيل هذه تورش الدنيين لجلو عقبتك كوادك وحوي إن قبيل وصار حكلا ماشي أو سامين كياشا أو ماشي وحكب حيس مركا أفكارتي عادية هاي أصل قوة هاي إن دورشوين حر يا حلال مركا دعيان مواطنين تو وين حسبية ذا يورف ذا يعدي دورنا يعني كوك على دورتان أفكارته مركا دي ماشي قبيل سوق جلو عقبت بكون غنايا قلب كلا بعدنا وحنا غنايا دب دع كوي ماذا أنت بدن دورشوينك دورشوينك وحكوي ماذا دب دع دب دع سنة عقبت بكوي هاي وأيو شرعية دي وقفك سهيستي هدول مدحويني هاي أيام ماشي كبا حيسا قلب كست حدنا وحوي حق ولا حق أمنية وأي بالشدة مركو روح يشيس قو عاين إن دورش الله قفتو إن دورش هذا وقت الغو قفتو مركو هذه وقت جدي لقبان وعيو وحصور بحيسا إن أمن در رأيت ماتو قال كوك ضم بيانا وحوي مص مص بو بهرس هذا دي دورش شوي عقبتكو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان تاوضيع شقيمة هي قاياها مدن كسور دو هذا برامج كن حكسيد أويا على بقى كلاس عطان تي في عالم جاء عودك بريجا أفريقيا برنامج كان سوغا براتين هذا جيرالو waxa kala socon jirteen barnaamijyo aad u xiiso badan barnaamijkan aan soo qaadanay xilligan haadirka waa barnaamij taxana inoo noqdoona in muddo ah isla markaana ka hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasada Soomaaliland xil haadirkan waxaan doonaa inaan ku horeyno arrimaha doorashooyinka Soomaaliland maadaama loo joogo xilligeedii isla markaana aan ku jirno in reexaanta iyo dabeeshii doorashooyinka Soomaaliland oo qabsoomi doona dhawaan برنامج واحد الناس عايزين تونا أنا جو أحمد موليد إبراهيم عمر موليد عاد وحنا جو عايزين من البرنامج كونه أذ جو ورسان تونا أريمه هن كسو هذا تونا ياسين محمد فارح ومد كمدنا أنا يرد رئيس مالي لان يا قوي هن كأ إن أريمه هن أذ أذ جو من تلولا إسلام كنا كورفين تدخلها يا سياسة دنا أذ جو حلير ياسين محمد فارح وكم قعدير ياسين بحول وحنا ليا هاي ياسين سودو كنا سودو برنامج كنا حكسيدي وهذا الشرالة أي برشة أذو فربنا أو رئيس مالي لان يا سو مالي دكلا بيجودهم بأي كلا سعدان دافعها عالمك سولو بسم الله الرحمن الرحيم مولد إبراهيم عمر مولد داعد هذه أدمى كو سلامة يادي داود ياشا تيفيغا لمانتين وادوه هاي أدمى كو سلامة يا ياسين هذه أدمى حسنت هاي وان كاقام هل علينا الناسا قيمة هل مرتقات كان كوف ذنين وغتمد وان كو سولو وين مركا كواد مركا البادبا سيدا ان برامش كهورا او شاقي وحينو كهل دونا أما عاوميسك وحي نو صاران برنامجك اه ان دورشوينك سومالي لان يو قدهان دورش وحي تهب انو انا لاسكرينو ان امدن اللي فهنسيو ان سواش كودان كودين وحي نقونسا تدكو انتا بدان وحي كووريران اما اي سويديان واما حد دورش حور يا حلاله بركا هورتا بالدفينيشن كا اما قيحيتان كا دورش حور يا حلال وحي تهي انا نوفا فايسا انا يو مدى سوماليد قدهان بوان كارجينا بسم الله الرحمن الرحيم مولودو مرلباد وما سنتايو دو هاي een sideedaba marka doorashooyin laga hadlayo xor iyo xalaal oo free and fair ah een waxa ugu muhiimsan horta weyn la helaa waa lix qodob een xor iyo xalaal bay kala yihiin xor waxa looga jeedaa muwaadinka doonaya inuu codeeyo waa inuu heli karaa meel uu ku codeeyo waa inuu heli karaa cid uu codeeyo waa inaanu wax dhiba kala kulmi marka uu maxuu ahaayo codeynayo qodobka markaas waa xurriyad weyn oo hela qofka muwaadinka codeynaya baa la yahay qodobka labaadna waxa weeye cid tartamaysa waa inay helaan ama ay wada helayaan environment ama deegaan oo siman haday tahay xagga warbaahinta haday tahay xagga shuruucda oo qof kasto ama xisba ahaado ama mashruuca ahaado qof kasto sharaxdi waa inuu xaq u helaa maxuu ahaayay shuruucda iyo barnaamijyada loo baahan yahay doorashada qoseeya qodobka saddexaad waxa weeye in daahfurnaan laga helaa marka la leeyahay doorasho waa xor iyo waa xalaal waa inay daahfurnaan laga helaa waa inay dhamaan cid kasto danaynaysa doorashooyinku ay si madax bannaan ula socon kartaa daahfurnaanna waxaa looga jeedaa in xisbiyadu ay ogaadaan sanduuq kasta oo laga codeynayo codka ku jira wayna ogyihiin ee la dhigay cid kasta oo ka mid a muraaqibiinta ama dadka loogu talagay guddiga ah inay indhaindheeyaan waynay si xor ayana u arki karaan oo ay noqotaa doorashadaas doorasho madax bannaan haa qodobka kale afraadna waxa weeye cadaalad in cadaalad la hela marka doorashadu dhacdo habkii doorashadu u dhacayso habka codka loo tirinayo waa in haddii cabasho jirto habka loo marayo dhammaan waa in la helaa cadaalad taasina waa qodobka afraad qodobka shanaadna waxa weeye in xeer ama sharcigu sarreeya waa in xeer lagu maamulaa doorashadu markay dhacayso xeer ay isla og yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xaakimka dowladda komishinka doorashooyinka iyo danayaasha siyaasaddu xeer ay isla og yihiin
oo la isla garanayo cadaana oo mid mid u lahayn oo inuu weyn la wada shaqeynaya qodobka ugu dambeeyana waxa weeye in amniga goobaha codbixinta la ilaaliyo oo muwaadinka codeynaya aanu amni darro dareemin aanu dareemin in culays la saaray aanu dareemin in loo hanjabo intaas ba marka la isku soo koobo ayaa la yaa intaas oo calaamadood marka laga helo ween soo koobayay ayaa la yaa doorashadaasi waa xor oo waa xalaal waxaan oranayaa marka weyn calaamadaha ayaa astaamaha soo sheegtay laga helay gudahaanba in aad u mahadsan tahay in waxa isweydiin leh inta badan waa sheegtay qixitaanka iyo calaamadaha ayaa astaamaha lagu yaqaano doorasho xor iyo xalaala in waxaan halka ka weydiin lahaa su'aal oranaysa ahmiyadda ay leedahay doorasho xor iyo xalaala in la qabtaa ama la helaa ama community-gii iyo dadkii shacabkii rajay inay helaan waa maxay ahmiyadda ugu fadhida mawlid waxa weeye saddex qodob in la helo marka la doonayo in dowlad doorasho xor oo xalaal aanay dhacdo waa in saddex qodob la helaa qodobkan waa in sharciyad jirta sharciyad oo dowladda ay ka dhalan kartaa baa sharciyad la siinaya oo macnaheedu waxa weeye shacabkii reer Soomaaliland ee codeynayay waxay siinayaan sharciyad xukuumaddii xukumilaa shanta sano soo socota hadday tahay baarlamaan golaha wakiilado kale waxaa la siinayaa xildhibaanadu shanta sano soo socota awood ay ku shaqeyn lahaayeen marka qodobkoodu waa sharciyad qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyo xasilooni baa ku jirta waayo bulshada meel wada degani habka keliya ay wax ku wada qaybsan karaan wayna waxay isla ogol yihiin sameeyaan haddii kale waxa meesha ka soo baxaysa in qof xoog oo doono inuu ku qabsado xilkii marka taasina waxa weeye nabadgelyada iyo wadajirka Soomaaliland ayaa ku jira oo qodobka labaada qodobka saddexaad ee u dambeeyana waxa weeye kalsoonida bulshada kalsoonida dadweyne weyn la helaa marka doorasho la geliyo xisbigii doonaya inuu isbeddel sameeyo ama brogaraam cusub wata waa inuu bulshada ka dhaadhiciyaa oo kalsooni ka helaa taad macnaheedu waxa weeye waddanka waa inay maamulaa madaxweyne kalsooni ka haysta shacabka golo wakiilla oo kalsooni ka haysta shacabka golo deegaan oo kalsooni ka haysta shacabka iyo muxuu ahaa golaha guurti oo isna kalsooni ka haysta shacabka intaas markaa qasaba in laga helo marka waa war dhan oo lagu qanci karo weeyaan waxaa jira inta badan yasiinow noloshu caqabad ma weydo nooca tuntaba ahaatee ama arrimaha bulshada siyaasadda dhaqaalaha caafimaad wax tunaba ahaado caqabad nolosha lagama waayo doorashada xorta iyo xalaasha aynu soo sheegnay adna aada si fiican ugu faahfaahisay in maxaa la odhan karaa iyada shaksiyan laftirkeeda caqabadaha ka hor iman kara maxaa caqabada hor istaagi kara doorasho xor iyo xalaal marka laleeyahay doorasho marka laleeyahay xor oo si caam ahaan afar qodob ayaa inta badan saameyn ku yeesha ta ugu horreysa waxa weeye qabiil haddii doorasho la doonayo in la galo caqabada koowaad waxa weeye in qabiil soo dhex galo meesha oo saameyn ku yeesho oo meesha waxaa ka baxaysa markaa afkaarta caadiga ahayd ee asalka u ahayd in doorashooyinka xor iyo xalaal markay dhacayaan muwaadiniintu waa inay xisbiyada iyo ururada iyo cidday dooranayaan ay ku kala doortaan afkaartooda marka haddii meeshii qabiil soo galo caqabad buu ku noqonayaa qodobka labaadna wuxuu noqonayaa dibudhac ku yimaada inta badan doorashooyinka doorashooyinka waxaa ku yimaada dibudhac dibudhacaasina caqabad buu ku yahay waayo sharciyadii uu qofkaasi haystay hadduu madaxweyne yahay ayaa meesha ka baxaysa qodobka saddexaadna waxa weeye xag walaac xagga amniga waayo bulshadu marka hore waxay heshiis ku ahaayeen in doorasho la qabto in doorashadaas waqti lagu qabto marka haddii waqtigeedii la qaban waayo waxaa soo baxaysa in amni darro ay timaado qodobka ugu dambeeyana waxa weye musuqmaasuq buu horseeda haddii doorashooyinka caqabad ku ah oo haddii wax dabamarin la sameeyo haddii la damco in muwaadinkii codaynaya la iibsado haddii la doono in muxuu ahaay kooto loo xido xisbiyada ama ururada qaar waxyaabaasina waxay keenaan musuqmaasuq marka afartaa qodob baan kusoo koobi karaa inay caqabad ku yihiin doorashooyinka intaas oo caqabadood oo soo sheegtay waxay hor istaagayaan in doorasho xor iyo xalaal la qabto haddaan u nimaadno jamhuuriyadda Soomaaliland taas waa tii guud ee caamka ahayd laakiin Soomaaliland marka u nimaadno dhawaan waxaa la qaban doonaa doorashada madaxweynaha sasaaran iyo tii xisbiyada soo bixi doona ee jamhuuriyadda Soomaaliland halka waxaan kaa yar weydiin lahaa intaynaan u gudbin hadda duufaanta iyo reexaanta iyo dabeesha siyaasadeed soo socota Soomaaliland sooyaalkeedii siyaasadeed bal dadka inay fahmaan bay doonayaan Soomaaliland sooyaal siyaasadeed bay leedahay oo xagga doorashooyinka ah ama xagga maamulka ah bal taa loo yareftiin markaynu ka hadlayno taariikhda doorashooyinka Soomaaliland markii Soomaaliland xorriyadda dib loo soo noqotay 1991kii jabhadii SNP waxay ahayd jabhadda keliya bariga Afrika ka jirtay ee xukunkii ay xoogga ku qabsatay shacabkeedii dib ugu celisay taasina waxay keentay in shirarkiisa ka dambeeyey beelaha ee ka dhacay Burcoog, Hargeysa, Boorame ay lagu soo aasaasay in dowladnimo la sameeyo marka dowlad dhiskii ugu horreeyay waxaa la bilaabay 1900 taasoo ahayd in afti dadweyne baa marka hore la qaaday aftida dadweynena waxay ahayd
waxa lagu cadeeyay laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad in muwaadiniinta reer Soomaaliland ay goosteen inay xukuumad dawladnimadoodii ay dib ula soo noqdeen taasoo ka luntay 1906-kii. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in shacabka Soomaaliland ay caalamka u cadeeyeen inay yihiin shacab doonaya in lagu maamulo waxa ahaayay cod iyo waraaq sharciyada ay ku bixiyaan oo aan kali talisnimo dib uga imanin muxuu ahaayay oo ahayd waxa ay ka dagaalameen. Marka taa waxa ku xigtay in la horumariyay aftidii marka laga yimaado doorashooyinka xisbiyada iyo golaha deegaanka ayaa markii ugu horreysay 2002-dii la qabtay taasoo isku lagnayd oo ay ka soo baxeen saddexdii xisbi ee u tartamay madaxtinimada. Saddexda xisbi oo kala noqday ucid iyo kulmiye iyo udub ayaa ahaayeen. Markay saddexda xisbi soo baxeen waxa ku xigay doorashadii madaxweynenimada oo ahayd tii markii ugu horreysay la qabtay oo dhacday 2003-dii. Taasina waxay mucjiso ku ahayd waxay ahayd doorasho waxa weeye saddex doorasho isku xiga bay ahaayeen. Ta koowaad waxay ahayd markii aftidii la qabtay, tii deegaanka la qabtay, tii madaxtooyada la qabtay. Madaxweynihii markaa joogay wuxuu ku soo baxay cod 0.01% ah, waana mucjiso ka dhacday geeska Afrika bay ahayd. Taahir Yaale Kahin buu ahaa dabcan. Marka mucjiso bay ahayd markaa ka dhacday geeska Afrika. Taana waxaa ku xigtay doorashadii 2010-kii. Marka doorashadii 2012-kiina mucjiso 10-kii doorashadii dhacday mucjiso kale ayayna lahayd, waayo waxay ahayd doorashadii keliya ee madaxweyne xukunkii gacanta ku haya oo awoodi kara inuu muxuu ahaayey xukunka ku haysto xoog u doorashadii marka laga helay si nadiifa oo edaab leh u wareejiyey. Taasina waxay noqotay mucjiso muxuu ahaayey caalamka, indhaha caalamka soo jeedisay. Tiita ku xigtay waxay doorashadii dhacday golaha deegaanka iyo muxuu ahaayey baarlamaanka 2012-kii bay dhacday si deegaanka ahayd. Taana isbeddel fiican oo horumar fiican bay keentay. Taa waxaa ku xigtay doorashadii dhacday 2017-kii. Doorashadii 2017-kii dhacday ilaa waxay ahayd mucjiso kale oo gaara oo waxay ahayd doorashadii ugu horreysay xisbul xaakim madaxweynaheedii shaqeynaya oo joogo oo madaxweynihii go'aansaday inuu isagu aanu sharaxin oo tartan adag inta la galay musharax xisbul xaakimkii keenay kaasoo doorashadii ku guuleystay. Doorashadii taa ku xigtay waxay ahayd doorashadii dhacday 2012-kii oo ahayd tii baarlamaanka oo isku sidkan baarlamaankana waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay xisbiyada mucaaradka. Doorashadii madaxtinimadana waxaa ku guuleystay doorashadii muxuu ahaa xisbul xaakimka. Halkaana waxa mucjisada ka soo baxday waxay in dadka reer Soomaaliland ay yihiin dad bisil oo iyagoo 2017-kii codkooda ugu weynaa siiyey madaxweynihii soo baxay ayay haddana iyagoo waxqabadkii intaa sameeyey kula xisaabtamaya ayay xisbiyada mucaaradka haddana xoogga siiyeen. Doorashada tii ku xigtayna waa tan muxuu ahaayey ayn iminka aynu sugayna. Marka tanna waxaan rajeynayna inay si nabadgelya ay ku dhacdo insha allah. Waa ilaahay ka rajeynaya insha allah si qurxoon ku dhacdo. Doorashooyinka kasoo sheekaysay sooyaalka Soomaaliland ay doorashooyinkooda soo galeen, siyaasadooda ay soo gashay ee aadka u qiimaha badan leh oo si fiican ugu faahfaahisay, wax kasta yaasiin waxaa jira wax dabadka riixaya ama wax sabarti karaynaya. Laga bilaabo 1999-kii ilaa maanta 2004-kii, hanaanka dowladnimo ee isbeddelka lahaa ee doorasho lahaa ee garsa maamul lahaa, wixii ugu weynaa odhan karto Soomaaliland way u siyaasi ama ku hormartay ama doorashooyinka noocaa u dhacay way ku hormarisay. Maxaad ka taaban kartaa? Markan soo koobo, mawlidu waad mahadsan tahay. Doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay marba marka dambeysa isbeddel bay sameynayeen, horumar bay sameynayeen. Wixii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliland sameysay wuxuu ahaa in muwaadinkii isha laga sawiro, biometric la sameeyo, registration, kaasoo ahaa ka keliya geeska Afrika ama Afrikaba wadanka keliya ka dhacay ee sida fiican lagu guuleystay buu ka mid ahaa. Kaas waa guul ay gaadheen hanaanka doorashooyinka Soomaaliland. Qodobka labaadna waa hanaanka xisbiyada badan oo Soomaaliland laay maanta iyo maalintii la aasaasay ay doorashooyin u dhaqaaqday. Waxa weeye doorashooyinka waxaa geliyay xisbiyo, xisbiyada qaar baa meesha ka baxayay, qaar cusub baa soo gelayay. Mar walba isbeddelaa ku dhacayay, xisbi mucaarada guuleysanayay, mid muxaafid ahaa ayaa mucaarad noqonayay. Marka xisbiyada badanna waa guul ay gaadhay xagga doorashooyinka gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ah in ay Soomaaliland yeelatay guddi madax bannaan oo guddiga doorashooyinka Soomaaliland la yiraahdo. Guddigaas oo ah guddi awood badan leh oo markay doorashada noqoto, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay mucaaradka, hadday tahay dhalinyaasha, ay u siman yihiin oo ah guddi muxuu ahaay si aada u madax bannaan. Marka geeska Afrika ama Afrika loo eego, waxa weye guddiga keliya la oranka waa guddi madax bannaan weeye. Waxaa kaloo ka qayb aada isna muhiim ah oo intii doorashooyinka Soomaaliland ay jireen sare u kacay wacyigii bulshada ay ka qaybgalkoodii. Bulshada reer Soomaaliland aad bay uga qayb galaan markay doorashooyinka yimaadaan, way codeeyaan, kambeynka ka qayb galaan. Nin walba xisbigu doonayo ayuu muxuu ahaay taageera isagoo muujisanaya taageeradiisa. Waxaa kaloo ka mid ah in xeerka doorashooyinku mar marka dambeysa
isbeddel lagu sameeyaa oo mar walba sanadkii hore ama doorashadii hore caqabadii soo baxay isbeddel lagu sameeyo taana waxa weey horumar ba laga gaaray taa ugu dambeysana waxa weey waxa heer laga gaaray in kormeerayaal caalamiye marba marka dambeysa ay soo badanayaan oo doorashada ka qayb galaan iyagoo wari warbixin fiican ka bixiya oo marka yimaadaan arkaan doorashooyinka soo soconayaan موجية إن دورشون هي دورش حرة وحلالة. أتوم معصم. أنت سنورك. أتوم معصم ياسين محمد فرح. إن إبراهيم شكنا نقول كسي سعوني نا مركب هرب واحد أدنى غرفة فايسي سعة عامة دورش حرة حلالة عقب هذا كهري مكرا. إن إما كوه حندوني أنا سؤال كويتية أورن إسا دورش هذا دورشون كسومالي لان حرة تيا حلاشة أي ندام كي كسو عالم ماشي. إذا لفت كده عقب هذا لك مو هايو. محن أورك كنا دورشون كسومالي قبنا سو عقب هذا هر تاجن. aan koow iyo laba ka hor mari kana waayo marka soo doorasho la qabanayo caqabad lama waayo waa wax kamid ah humanitiga bilaadnimada bal marka maxaa noo oran lahayd aad noo faahfaahin lahayd mawlido aan dhibaatooyinka ugu badan ama caqabada ugu badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka la joogo hortaagan waxa weey dib u dhac doorashooyinka ku yimaada golaha guurtida waxa weey muddo dhaaf weeye golaha wakiiladu muddo dhaaf noqday marba noqday kulaha deegaanka muddo dhaaf noqday madaxweynaha mar walba uu noqdo madaxweyne Soomaaliland soo marayo oo muddo dhaaf sameysanay ma jiro marka muddo dhaafkaas waa caqabad horta hortaagan doorashooyinka waxa kale oo ay dhalaan marka doorashooyinka caqabadaas waxay sii dhashaa in muran siyaasadeed yimaado muran siyaasadeedkaasna wuxuu sababaa in bulshadeena kala fogaato in asxaabti mucaaradka ahaa afkaartii saxda ahaa soo bandhig lahayn bulshadu soo bandhig lahayn ay meesha ka baxdo oo ay xisbiyada yoonyoontan ay isugu soo ururaan oo ay murankii ka dhashay dib u dhaca doorashada oo muxuu ahaay saameeyo waxa kale oo ka mid ah xiisad marka ay sii kacdo xagga qabiilka hadana sii gashaa oo xiisad beeleysan ayay noqotaa oo waxay noqotay in beeleysu jawaabaan oo beelihii magaranaysa ay muranka dhex bilaabmo waxa kale oo caqabada ayna ka mid ah ictiraaf la'aanta Soomaaliland haysata ayaasna wuxuu yahay caqabad shaqadan wanaagsan ee reer Soomaaliland qabanayaan ee doorashooyinka ee aan Afrika ka dhicin intooda badan haday ka dhacaana waxa weeye ay ka wanaagsan yihiin sababta qiimo badan ay ugu heli waayeen waxa weeye maadaama ay ictiraafaysa marka intaasan baan oran karaa ba caqabad ku ah intaa ay ka badan waxa loo kala waxa caqabada ka horman kara ee doorashooyinka Soomaaliland qabanaysa kala duwan yasiinow waxaan ku jirnaa kuntiye ka badbaadi barnaamijkeena dad badan oo taawan waxay naga sugayaan ama inta badan isweydiinayaan Soomaaliland doorashooyinka qabanaysa haday tahay golaha baarlamaanka haday tahay golaha deegaanka haday tahay tan madaxtinimada ee madaxtooyada haday tahay nooc kasta doorashaytay qabashadeedu Soomaaliland ahmin nooc ugu fadhida ahmiyada badan bay ugu fadhida oo marka soo koobo waxa ku soo koobi kara kow horta xoojinta maamul wanaag ay Soomaaliland ka faa'iideysaa doorashooyinka haday golaha deegaan tahay haday wakiil tahay haday muxuu ahaay madaxtooyada tahay markasta wax weeye waxa xoogaysanaya maamul wanaagii waxa kale oo waxa imanaya nidaam siyaasadeed oo furfuran waxa kale oo imanaya oo la helaya dawladdu sharciyada dawladduna waa horumarayaan oo adkaanayaan waxa kale oo meesha qodobka labaad wasna aad u muhiim ah in mar walba Soomaaliland cadeynayso inay tahay dal madax bannaan oo awoodi kara in doorashooyin qabsado oo iyadoo caalamku aaminsan yahay doorashooyinka qaar inaan qabsan karin maxaa weeye marba doorasho markaynu qabanno waxa caalamku dadka qaar yiraahdaan doorashooyinka nooca ma qaban karaan dabadeedna inuu nahay waddan doorasho kasta oo nooc ay tahay ba qabsan karaa oo si nabadgelyo u qabsan kara bay tahay marka taasi waxa weeye cadeyn ah inay bulshada madax bannaan qodobka saddexaad aynu sheegi karno waxa weeye in xasiloonida iyo nabadgelyada arrimaha gudaha ayaa ina faa'iido u tahay waayo marka soo doorashooyin hadaan dhacaynin waxa imanaysa in bulshadu qaarkood xoog inay wax ku doonaan ay imanayso taasi meesha looga saaro marka weyn bulshadu waxa ahaay doorashooyinku markay dhacaan nabadgelyo iyo xasilooni baa ayaa inta badan laga faa'iidaa waxa kaloo ka mid ah oo faa'iido Soomaaliland u ah in doorashooyinku si nabadgelyo ah xilka lagu kala wareejiyo haddii guurti tahay haddii golaha wakiilada tahay haddii maxuu ahaay qolo waliba si nabadgelyo ah xilka ay u wareejiso waxa kaloo ugu muhiimsan waxa weeye muwaadinka inuu xuquuqdiisa heli karo oo muwaadinka ku nool Soomaaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu dooran karo golihiisa deegaanka cidda ku matalaysa inuu dooran karo golihiisa wakiilada cidda ku matalaysa inuu dooran karo xisbiga isugu doonto ee uu jecel yahay inuu dooran karo madaxweynuhu isugu doono marka xorriyad arrimaha bulshada ayaa muhiim ah in la ilaaliyo waxa kale oo ka mid ah wacyiga bulshada ayaa la dhisaa oo ay Soomaaliland ka faa'iida markastoo ay Soomaaliland doorashooyin ka dhacayaan waxa weeye waxa la qabtaa afkaaraha la isdhaafsadaa dibeytaha la qabtaa dibeytada la qabanaya afkaaraha la isdhaafsanaya wacyiga bulshada ayay sare u kiciyaan waxa kale oo ka mid ah inay saameyn caalamiya soo jeedato oo beesha caalamka indhaha caalamka inagu soo jeedisa doorasho kastoo Soomaaliland ka dhacdaa beesha caalamka soo jeedisa sababta waxa weeye doorashada Soomaaliland ka dhacday waa doorasho aan Afrika
kadhayn hadda afrika doorashooyin ka dhacaana qarkood dagaal ay keenan qarkood khilaafiy ay keenan inta badan way iska for example marka geeska afrika marka la eegana waxa weeye wadanka kaliya doorasho ka dhacday xoraax weeyaanba marka qodobada noocaas ah ayaa kamida waxa kale oo kamida oo ugu sidaan ku dari kara inay mararka qaar kalmad caalamiye ku hesho oo wadamada doonaya inay Soomaaliya wax taraan ay u eegan doorashooyinka dhaca marka soo doorasho dhacdo in dad aan markii hore ino soo jeedeen soo jeestaa iyo horeyaan dalkan maadaama uu yahay dal maxay dadkii soo stooranayaan oo xurriyad ku nool aan wax la qabanno waxa kale oo kamida ka hortaga kala tirsanimada oo waa wixii Soomaaliland ba ka dagaalanta ha wixii laga dagaalamayo oo wuxuu ka hortaga qodobka ugu muhiimsan waa kaaso in laga hortago in wadanka uu nin kaligii gacanta xoog ku xukumi karo marka haday golo degan tahay ee wakiil tahay doorasho kasto ay tahay Soomaaliya inay ka dhacaan waxa qasaba in maxay tahay doorasho dhacdo si looga hortago kala tirsanimadii waa hoggaan wanaag ba marka imanaya hadii maashi kala tirsanimadu ka baxdo waxa weey hoggaanka isbedelaya bulshadu marba daroonkooda muujinayaan marba baahiyaha bulshada ka jira iyo haday iswaafaqaan madaxweynaha marka la doortay wuxuu wax qabadkiisa waxa weey waxa marka maamul wanaag ba maashi ka imanaya waxa kale oo imanaysa in awoodi siyaasadeed si nabad gelyo ah lagu kala wareego qodobadaas aan aaminsanahay baa ugu muhiimsan oo aan isla ahay waa inta ugu muhiimsan si wala ka faa'iido aad baad u mahadsantahay waa tahay daawadayaal aad iyo aad baa u mahadsantiin sa qiimaha iyo qayaha leh ee barnaamijka xog sida aad ula socoteen inta barnaamijkan barnaamij lamid ah oo xiisa badan isugu imanayno waxaan idinkaga tagayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana barnaamijka igu casuunaa yaasiin maxamed faarax waxaana soo tabinayay anigoo ah mawlid ibraahim cumar muurtaad waxaan idinkaga tagayaa fi amaanillaah masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121